daawadayaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan waxaan maanta ku suganahay hooy ay ku nooshahay maamo soomaaliyeed oo haysato hooyadeed oo aada waayeel u ah dhibaato adagna ku haysato gudaha magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxay idinka codsanaysaa inaad soo caawisaan meel walba joogtaan in muuqaalka la shiirgareeyo wixii aad ugu talagasheen aad ugu soo dirtaan taleefanka halkaas aan ku soo qori doono soo dhow asxaabta magacaada iyo deegaanka aad degantihiin awalan u sheeg aniga waxaamaxamed magacayga shukri bare shukri maxamed jacbaa lay dhahaa waxaan deganahay haanta dheer haanta dheer baanu deganahay maxay ahayd duruf xun baana haysa dariska dabka nooshida kiilo barisa kiilo baastaana siiya waxalaale waxaanu haysano male ilaahay baa subxaana wa tacaala dariskaas ilaahay noo barakeeyey oo kiilobaastada kiilo bariskaana siiya oo dabka nooshida hooyada waa sideenta jir hooyo waxaweye waa waayeel duqnima waxay ahayt waa duqowday adduunyana waxay ka dhashay aniga wiilkaa madaxa looga jiraya aniga anigana maxay hatay awlaad ma dhalin anigaa shaqeynayo bakaaranshaa ku karinayey maadaama bakaaranshaa ku karinayey hooyo dhacday oo hooyo maxay ahaytay ay dhacday hooyo maxay ahaytay waa dul jooga meel aan ka aado malaha meel aan ka aado male iyadaan ag joogaa dariska maxay ahaytay waxna siiya ilaahay dariska noo ciidma oo waxna siiya oo dabka nooshida markaas maxay ahaytay wax allaal habeenka dhaindhow waa ooyayaan waa taaysa shilan ku daaweeya mahayo shilanan ku daaweeya mahayo shilan meel uga soo furo mahayo ninkaasoo habeenkii waa nin buka waa nin jira madaxa looga jiro habeenkii maxay ahaytay ma seexdo maalintiina ma harsado shilan ku daaweeya mahayo shilan qur-aan ku saara mahayo halkaa yarba hooy noo ah maxay ahaytay muslimiinta nebi maxamed waxaan ku codsanayaa inaa maxay ahaytay na caawiyaan oo ilaahay dartii noo caawiyaan wejiga alle noo caawiyaan oo maxayahatay wixii ay maxayahatay karaankooda noo soo diraan haye hadda maxaa ciish ka dhigataa maadaama aad sheegtay hooyada aday mid kale inay idiin dhashay wiilka uu waalan yahay adayna aad hooyada haysa maxay dariska maxay ahaytay noo dabka nooshida bariska irxala naloo keenay oo dariskana noo keenay dabka nooshida yaanyadana maxay ahaytay markaan waayo yaanyo markaan waayo qudaar markaan waayo baris cad baan u kariya ma baasta cad baan u kariyaa telefon waa jira haan leehay furu waa lix soddon iyo afar afartan iyo lix ibir shan ku cili markana hay furuhu waa lix soddon iyo afar afartan iyo lix ibir shan asxaabta waad u jeedaan maamadan hayso hooyadeed oo waayeel ah haddana ay ka xanuunsan tahay ma hadli kartaa hooyada hooyo way dhagalaada way dhagalaada waxba maqasho hadalka xitaa loo dhiriyo ma garanayso waa qof waayeelo madaxa looga jeeba madaxa laga hayaa markaas hadalka dhiga jig waay mrmaba fahmayso hadal ma maqlayso markaas maxay way hadlaysaa laakiin hadalka way soo tuursa laakiin waa dhiga jigo wallahina waxma maqlayn waa u jeedaan asxaabta maamadan qoyskan maanta aada u dhibaatoonayo adiga waad caawi kartaa haddii aad muuqaalka aad shiirgarayso haddaad dhaqaale aad ku caawi kartidna inaad soo caawiso sidoo kale asxaab badan in la gaarsiiyo muuqaalka la soo caawiyo maamadan iyo hooyadeed oo aada u xanuunsa weliba murugta maanta gurigan ka taagan ayaa waxay tahay maamo hayso hooyadeed oo waayeel sii ah haddana xanuunsan aan owlaad dhalin wax maanta u maqan aysi jirin oo soo garab istaagaya keligeed walaalkeedna uu waashtay madaxa looga jiro gurigii ay joogeen xataa lagu sadaqaystay oo ku meel gaar u yahay aysi jiran guri ay leeyihiin marka raashinka ay cunaan xataa dirisaalaha inay issoo garteen dad issoo gartay oo bisha barakeysan darteed ku saaciday oo raashinkaas bes ku saacido ma jirtaa dad daawooyin idinku saacida maya maya wax daawooyin igu saacida ma jira hooyo marbay sakaraaday oo nafta laga dayay markaas dadka dariska maxay ahatay qaadhaan isoo uruuriyey markaasan wuxuu dhaktar ku geeyey dhaktarka markaan ku geeyey lacagta waa iga goday kadibdana ma gelo saasaa indhigu ooyayeen habeen iyo maalin waa tahay waxaan filayaa daawade adiga hadda daawanay muuqaalkan inaad ka soo jawaabi doonto inshaallah